واتقني وحنا لقى مسلقة واتقني وح وح نوصل قبته الله نلاده إلا يهدن عدالة ما هيسن سداد يلو كتلة سداد يلو كتلة أو كان سوين يه كان وين هدا وين هاي هل كسد وين هاي وين هذا عبد الود البوق عدالة ربانك عدنان هو مقلي سديد كان أوين أنا أوين إرتك يسوى كان أوين كان أوين عدالة رد أجرد عدالة قوين عدالة جرت نقا سوحة قبطاني وحان لود اللي ما أهان وحان وابي يا بنا سوبتو أما أهانين دولو شقي ما أهان نين هاد وحو شقي ما أهان وانين مسكينة waa nin hadheer oo xuska ku shaqeysto waaye waa nin ka shaqeeya xool qalada ka shaqeeya waaye waa nin ka shaqeeya mooto luulu yali waaye irdaqays waxa ku xiran tahay maalina waa waaya maalina waa maalina xugis wax ku dhacsada wallahi wax xugis ku dhacsada ku soo biisha ilaa hadda askari ka imaade ama qof ka imaade oo xuquuqdiisa ka hadlaya amnigiisa ka hadlaya ma jiraan xale wiilka ma qoys oo lahaa ma wuxuu ka tagay caruur ka tagay xaas allah musaan waa kala tageen caruur ilaa hadda caruurtaasi tu xaaladdu wixii ku sugan tahay Allaahumma sacaan meequu ka tagay caruurta ilaa waxay gaarayaan 9 gaarayaan ilaa 9 gaarayaan 9kood ilaa hadda wallahi rajada ay ku nool yihiin ma naqaan ana xal ilaa hadda soo jeedna ilaa hadda askari kamid aan noo imaaday oo dhibkaana dhacay oo maxaa macnaa in ka caawineyna ilaa hadda dhaha ma jirto ilaa hadda wax hata oo aan cadaalad noo falay noo sameeyna mala nin la arkan wuxuu leeyahay lacag keen wax keen anagana qarash maysano xal 100 ku duwan xog duwan lacag kale ku duwan yahay waxaanu ka hadlaa wuxuu jeedaa ujeedka shukri cabdi rasaala tv